today, a closed shop bears stark testimony to that death. Saacadii ugu dambeeyay kooxaha burcad Koonfur Afrikaana ayaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen dhowr dukaan oo ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Weerarka oo isugu jiray bililiqo iyo rasaas ay ku furayeen qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sababay mid ka mid ah ganacsatada oo dukaan ku lahaa gudaha Cape Town in ay toogtaan. Kooxda burcadka oo weerar ku qaaday dhowr dukaan ayaa iska caabin Soomaalida kala kulmay, sida ay noo xaqiijinayaan qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhowr iska hor imaad oo dukaaman isku dhowdhow oo ku yaalla magaalada Cape Town ka dhacay kadiba halkaas ay soo gaareen ciidamada ammaanka. Waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay dhowr dukaan ayay boobeen kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka. Shaqsiga mubaadinka ah ee la toogtay ee ahaa ganacsadaha waxaa lagu dhex toogtay bartanka dukaankiisa inta uusan iska horimaadka bilaaban, ayay rasaas ku fureen, taas oo keentay in qaybo badan oo jirkiisa rasaas ay ku dhacdo. Wararku waxay tilmaamayaan in albaabada loo laabay oo ganacsada Soomaalida ay dukaamada albaabada xirteen gudahana ay difaac u galeen kadib markii ay arkeen weerarka inuu xoogan yahay. Kooxda burcadka ee dukaamada dhowrka weeraray ee Koonfur Afrikaankana ay yihiin tiro badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika waxay la kulmayeen weerar noocan oo kala, balse si ay arrimahaas uga gaashaantaan ayaa waxay sameysteen inay qoryo iibsadaan si ay weerarada kaga imaanaya dhanka kooxaha burcadda difaaca ay uga galaan. Inta badan ciidamada dalkaasi mas-uuliyad iskama saaraan badbaadinta dadka ganacsatada ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida, waxaana xoogaysanaya weerarada noocan oo kala ee lagula kaca muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Koonfur Afrika.